hay'adda IDT ayaa waxay deeq lacageed gaarsiisay caruur danyaro oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Abdishakuur Cabdixaashi ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan. Deeq lacageed oo hay'adda horumarinta Afrika loo soo gaabiyay IDT da ayaa gaarsiisay hooyada cunigeeda ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah kaalmada uu fadhiisay IDT da dadka danta yar. Waalidiinta nuunahaas yar ee ku xanuunsanay Muqdisho ayaa ka mahadceliyay kadibna ka warbixiyay xaaladda dhabta ah ee cunugeeda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Lacagtii waan soo gaartay qeyr Allaah ha siiyo. Gabadhan iyo wiilkan anaa dhalay Maxamed iyo Xafso. Maadaama gabadha iga xanuunsan tahay qof barleys oo waddanka waxba looga qaban karin ay tahay. Habeenkii runtii ma seexato anay iyada habeenka soo isla soo jeedno. Saxarada 24 saac xafaayad mana awoodi karo xafaayadaas. Xafaayadeeda ma awoodi karo. Waxay u baahan tahay xafaayad 24 saac loo geliyo kaadida iyo xaarka iyo iskama ilaalin karto. Cuntada xataa ma cuni karto gacantaydaas aan ku quudiya oon siiya. Bahal hadduu kusoo socdo xataa ma iska celin karto. Waxay iyada isaga filan tahay ma aha. Dhankooda saraakiil hay'adda IDT da ayaa warbaahinta la hadlay. Maamo Firdaws Axmed waxay dhashay gabadhan xanuunsan oo Xafsa Axmed siday noo sheegtay ama aan uga jeedno jirkeeda waa gabar qabta xanuunka paralyska ah taasoo ilaa yaraanteeda ilaa hadda la dhibtoon dhammaan waxay ka codsanaysaa dadka muslimiinta dadka mutadawiciinta in bifadlillaahi ay u kaalmeeyaan maamadan maamo Firdawsa Maxamed isbitaalada markay geysana waxay yacni ay u sheegeen in meesha ugu dhow yacni waddamadan Afrika oo ugu dhow ay geyso si xanuunkeeda paralyska u yaraan looga gaaro inta ay yar tahay looga caawiyo. Dabcan Xafsa waa paralys yacni kaadi iyo saxari iyo midnana ma ceshanayso xafaayad in lagu hayay u baahan tahay mar walba aad dareemaysid yacni dhareerka ayaa ka soconaya qof awoodla maahan qof wax iska celinaya maahan yacni qofka hayaa qofka caynka ah xataa hadduu hanti haysto oo dareemi kartaa dhibka u haysto qofkii saacida marka oo wax uun ku saacidaayay yacni ajriga iyo wanaagga uu kasbanayay ilaahayn bay u xisaaban tahay yacni cid kale xisaabi karaysa ma jirto. Hay'adda IDT da oo ka mid ah hay'adaha ka qayb qaata kaalmaha dadka danta yar iyo kobcinta maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Cabdishakuur Cabdixaashi, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.